بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسو دواد 10 كي 18 برنامج كي أحكام تقورك فرحاد قويسك لبنت قويسك وحن 10 كي أني هرا أغسو شاكيني آداب تقورك لوغ باهن يهي مركي أودا عيو قيبا كميدا مانتا 10 كي نوحن كغشا كي دونا waxaa la yiraahdaa arooska ama xafladda arooska gaar ahaan adillada ku soo aroortay xafladdaas iyo qof hadii uu ku marti qaado oo ka marti qaado arooskiisi waxa shariicada islaamku ka qabto iyo shuruudda ay leedahay marka koobaad xukumka arooska xafladdiisa in la sameeyo alla bari diin ahaan waa sunno waa sunnatun nabawiyya سنة النبي كسوغنا توي عليه الصلاة والسلام وحا حديث كي نبي قوها عليه الصلاة والسلام قبل دي معنى أنس بن مالك وكشا كينا يي ما أولم النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من نسائه ما أولم على زينب أولم بشات أو بشاه أن نبي عليه الصلاة والسلام الله بري يعني أردق ما أما السماين على برق زينب يعني حاسس كيس على برق أقصر هي زينب أسمعي وحنا كوع على برق النبي عليه الصلاة والسلام رئو لي هاي هذا وقت جا وقت ياسل جوجر الظروف تأيو إيه فان كا أو عن يعني في عناين إن لي ردت كورنا مرتي قاضي يعني هنتي هالكاس لقو بابيو أيا لقاه ليه مركا ضد على برق دكتيد ضد أد ويرتيد ضد كأنت عربتيد سنة دي نبي قال الله عليه الصلاة والسلام وكاد لدونا وحي يعني قاليين تا إيا بدين تا إيا كو كو سوغن تاس مركا نبي وا وحا حديث كارونا إنو نبي قو حاسس كي سوغن و الله باري سمعين إيا مركي و أروس إيا لكن أوليه أناس وحو أغو سر إيا زينبا أروس كيدي أو ناف أريا قال النبي عليه الصلاة والسلام أصحابي اللي دي جري عبد الرحمن بن عوف النبي مركو أركي أسقو أروسي أو كم موضوع أروسك علامات كيس النبي وحو كيري بارك الله لك أولم ولو بشاه الله كو بركيو قويس كاك الله كو بركيو الله بري سميه ري هبا هاته يعني عبد الرحمن بن عوف وحو كم دها أصحابتي أغنية دو دي مركا الله بري سميه النبي كيري عليه الصلاة والسلام حديث كاس مركا وحو عدينا يا أسنا إن أي سنة آد أم مهيمة آي تهي على باريغو أن هدي مالين كا عقد ودعيو وقفكو سمي ويو يعني نكاح ودعينا ولي أروسكا كبعد حتى والا ديكا رسونا نمت كدي وسيچرا والولي قفك هدبا هدي قف أو كو يرتو أو كو عسومو على باريغو كو عسومو حكم كيدو محوية إناد أجيبتيد وادو تكتيد إيا إناد أجيبين وارتا مركا كوباد ومهيم إن هديقف والال كينا وفرحيو وعروسيو أن كلاقيب قلناهي وح مهيم وي كاسو النبي قولي عليه الصلاة والسلام إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها هديقف أدينك إذن كغمدا وإذن كغيروه على باريجي idin kugu yeero yani maya ida qof adinka idin kamida hadii loo yeero la caasumo alla bariga loogu yeero hayimaado alla barigan marka waxa weeye si guud ahaan alla barig kasta oo qofku u sameysanayo xaflad kasta uu sameysanayo oo aan yani shariicada islaamka ka soo horjeedin haduu qofku kugu caasumo waa sunno inaad tagtid laakiin waa waajib كي يعني أروسك إنا تكتت شروط دصوص وعطا دي لغهلو كي أروسك هو واجب إنا تكتت هدي شروط دصوص وعطا لغهلو كو واجب فرض عينوي هدي وقف كوكو عسو ما ألا باريجي أروسك لكن ألا باريجي دا كلا واجب ما أهان وصن شروط دانا إلا دا هاي مركا إنا تكتت أي واجب كوكو نغنيسو شردي كو دوحوي ألا يخص الأغنياء بالدعوة فإن خصهم بها انتفى طلب الإجابة منهم عنهم
waa inuu qofkaani dalban arooskiisa inay yimaadaan dadka hodanka ah kaliya. Wuxuu sameeyay kaarkii casuumaadda, markaasuu wuxuu u diyaariyay kaliya dadka hodanka ah oo aqniyada ah kaliya in u yeerto xafladdiisa. Meeshaas ay noqoto xaflad lagu faano la yiraahdo, waxaa ka soo qayb galay dadka hodanka. Hadday marka tahay aqniyadii kaliya meel looga yeeray ee adigana lagugu soo daro tahay nin hantiilo ah, xafladdaas inaad tagtid waxba qasab kuguma ahan, wax qasaba kuguma ahan. Xataa yadcuu alfuqaraa macahum, ilaa uu dadkii kaloo masaakiintaha baahnaa ula yeero. Yacnii waa inuu xafladdiisa uga yeeraa dadka isagoon kala geyn. Waa inuu maaragtay dadka uu casuumayaa ay dadkii galaaska sare ahaa iyo kuwii dhexdhexa iyo kuwii hoose iyo iskugu jiran ee uusan dhihin qoladaas kaliya, inuu ilaa inuu yacnii meeshuu ciriiri ku tahay yacnii ama uu ku talagala maalinba qolo inuu casuumo, taas waa gooni. Oo maalin hadduu yiraa culummadan casuumaya, maalin ganacsatada casuumaya, maalin ama maalin ragga ama maalin dumarka, taas waa gooni. Laakiin xafladdiisa dhanba waxay ku salaysantahay dadka hodanka ah oo meeshaas rabo in lagu faano. Uu yiraa hebel iyo hebel iyo hebel, oo raggii businessmanka ahaa oo aqniyadii ka soo qayb galay, taas inaad aadid waajib kuguma ahan. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, sharu ducaami ducaamu lwaliima yumnacuha man ya'tiiha wayudcaa ilayha man ya'baaha waman lam yujib iddacwa faqad casa allaha warasuulah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cunto waxaa ugu xuno ugu shar badan cuntada allabariga arooska. Arooska cuntada laga sameeyo aa ugu xun waxaa loo diidaa dadkii u baahnaayo imaanayay, waxaana looga yeeraa dad aan u baahnayn oo yacnii dharagsan. Markaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii la casuumana ha ajiibo, qofkan ajiibinna ilaahay rasuulkiisu caasiyay. Marka waxay tusinaysaa in oo ajiibitaanku uu waajib yahay, laakiin shardigaas uu ku xiran yahay in aan la kala qaadin dadka waayahay. Riwaayo kale, sharu ducaami ducaamu lwaliima yudcaa laha alaqniyaa wayutraku lfuqaraa. Cunto waxaa ugu xun cuntada allabariga arooska ama allabariga, waxaa loo yeerayaa dadkii hodanka ahay oo aan u baahnayn, waxaana laga tegayaa dadkii u baahnaay oo gaajoonaa oo maalinkaas inay qadeeyaan kaduc, hadday qadeeyaan kaba ducaynaya. Waman taraka dacwata faqad casa allaha wa rasuulahu sala allahu calayhi wasalaam. Qofkii ajiibitaankaas diida ee haddii loo yeero diida markii shuruudda la helana ilaahay rasuulkiisu caasiyay uu leeyy nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka inuu qofku tago waa muhim wey. Marka shardi waxa ah inuusan dadka hodanka kaliya u yeerayn ee dadku dhan u yeeranayo. Shardiga labaad waxa weeye, ee haddii la helo ay qasab tahay inaad tagtid, an yakhusahu biddacwati binafsih aw bimirsaalih, yacnii inuu qofkaani isagu kuu soo yeerto ama maaragtay uu qof uu kuu soo dirtay ama casuumaad uu kuu soo diro adiga shakhsiyan lagu keeno. Laakiin haddii albaabka la furo oo la yidhaahdo ama la yidhaahdo hebela aroosayah laga soo qayb galo, dadka dhaa loo yeeray si guudo hebela aroosayah laga soo qayb galo, cidina kuma soo magacaabin, markaas waxa weeye inaad tagtidna waa kuu fiican tahay, inaadan teginna waa kuu banaan tahay, waajib waxba kuma ah. Laakiin haddii uu kuu soo diro qofka ku yidhaahdo hebel ayaa aroosaya, wuxuu ku yiri waa ii muhiim in aad ka soo qayb gasha arooskayga, waa ku casuumanta. Hadduu ku yidhaah shuruudda soo socoto dhan la helana waa waajib inaad tagtid. Laakiin haddii kaarkii casuumaadda la qaybiyo ee la iskaga dhiidhiibo dadka oo leera qofkii raba qof dadku ha yimaadeen, aan cidna kusoo xulan kusoo magacaabin, waajib kuma ahan inaad tagtid. Shardiga saddexaad waxa weeye, an yadcuwahu fi lyowmi alawal, maalinka koowaad inuu kuu yeero. Haddii uu ka waran allabari badan aan samayn, wuxuu leeyahay ha la dhargo maanta waa dhigayaa allabari, oo berri waa dhigaya, oo saadamba waa dhigaya. Taas waxa weye maalinka koowaada adiga waajib kugu tahay, maalinka labaadna qasab kuguma ahan inaad tagtid, maalinka saddexaadna waaba laga fiican yahay inaad tagtid. Sida axaadiis ay caddaynaysa hadeer sanadkooda waxaa ku jira uu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, alwaliimatu awalu yowmin xaq awala yowmin xaq
والثاني معروف واليوم الثالث سمعة ورياء. نبي علي عليه الصلاة والسلام الله برق مالك كوباد وحق يعني وسنة آت مهمة الله اسكد البيو مالك الله بارنا واسكو وناك وقفك إنو تقو قصب مالك صدحانا واستوستوس إيا اسم غاشين ولي نبي عليه الصلاة والسلام وحوي معنى هان سيدة بدن واستوستوس إيا اسم غاشين haddayba cadaato inuu istustus iyo ismaqashin iyo faan uga jeedo waa xaraam markaas in la aado maxay la macsiid iyo lagu kaalmeynaya marka waxaan niri hadii marka uu maalmo badan kala dhigayo qasab ma aha inaad tagtid illa inuu uga jeedo dadka qayb maalin inuu casuumo maalin culumadan casuumaya uu yiri maalin ganacsatadan casuumaya ama wuxuu yiri maalin raggan casuumaya maalin dumarkan casuumaya dhib male ama guriga ku yaro wuxuu leeyahay meesha aan haysto waa boos yar oo ciriiriya maanta waxaan casuumi karaa 10 qof barina 10 kala casuumaya taasna dhib male meesha dii ciriir ku tahay ama uu dadka qayb qayb uga kala jeedo laakiin iyadoo uu leeyahay maanta albaabka qofka ah waa la casuumay isla aydinkii haddana barina waa casuumantiin isla aydinkii barina waa casuumantiin maalinka koobaad waa waajib maalinka labaad qasab kugu ma ahan maalinka saddexaadna waaba laga fiican yahay ina aadid qodobka شردق أفراد وحوي ألا يحضره لخوف منه على نفس أو مال أو عرض لو لم يحضره وإنو سنكوغو يرن عبسي أو كاقبه ونفتي سو كاقبغيا أما هنتدي سو كاقبغيا أما الشرف كي سو كاقبغيا نفتي سو كاقبغيا هو وانين ماشان كتاليا هدي آد uusa ku casuumin oo alla bariga kugu casuumin wuxuu isleeyahay meeshaan aad ka talisa hadduu alla bariga kugu casuumin waaba waxa waa nin oo dictator hadduu rabo dhib badan oo qofkii aan casuumin dhibaato inuu dilaba dhici karta ama xabsiga dhigo marka naftiisa uga baqaya ama hantidiisa uga baqaya ho hadhow waxa dhici karta inuu yiraahdo maana iga tagtay casuumaadii haa dad kale u yeertay ganaaxan ku saara keen intaasoo hantii ama uu xoolahaba kala wareego ama sharafkiisa uga baqaya waxa weeye waaba fanaanba ama abgaan gabyaaba weeye hadduu maanta allabariga geey waayo hadhow gabay cay uhuba ku tirinaya oo ilaa weligiis laga sheego ama waa oday meesha haysto kaaba qabayloho qabiiloho hebel meel kastuu ka sheegaya wuxuu leeyahay hebel waxa weeye aniga odaygii ciddaha uga tagay meeshii sumcaddiisu ridaya qofkii marka haddii uu cabsi uu ka cabsanayo ee uu cabsi uu ka cabsanayo kuu casuumay inaad tagtid waajib ma ah cabsidaas ha ahaato naftiisa ha ahaato hantidiisa ha ahaato sumcaddiisa cabsiba hadduu kuu casuumay uu ka cabsanayo inaad tagtid waajib ma ah shardiga afraad waxa weeye waa inuusa u casuumin litamacin fii jaahihi aw maalihi aw xuduuri gayrih qofka waa inuusa u casuumin damac uu damcayo sharafkiis wuxuu leeyahay aniga allabarigayga ama xafladayda ama arooskayga waxaan rabaa inuu kasoo qayb galo sheikh hebel ama madaxweynaha ama wasiirkii ama ganacsade hebel yacni waxa hebel oo qof bulshada sumcad ku dhexle ah qof kasta oo magacu raba ha noqdee oo bulshada magac ku dhexle uu rabaa uu leeyahay waa inuu sharafayba iita inuu allabarigii kasoo qayb galo marka jaahii saasuu damcayaa haddii saas uu kuu casuumo aad tahay qof bulshada magac kule ee uu isleeyahay magacaas qofka kule allabarigaaga ka dhex muuqdo qasab kuguma ahna inaad timaadid ama maalkiisuu damciyaa wuxuu leeyahay hebel hadduu kasoo qayb gala xafladda xoogaa bocket money uu keenaa jeebka wax kusoo qaadaya yacni faramaran imaam maayo xoogaa deyntu waa badatay howlo waa badan yihiin hebel wakaala qayb qaadanaya saasuu kuu casuumi xoogaa wuxuu kaa rabaa inaad wax keentid qasab kuguma ahan inaad tagtid waajib ma ah haddii damac hanti uu damcayo uu kuu casuumi ama wuxuu kuu casuumay xuduuri gayri yacni qofkaas la casuumay dad kalaa ku imaanaya hebela arooska imaanaya qof kasta wuxuu leeyahy allah ilaha hebelba hadduu arooskaa imaana aniguna waa inaan tagaa waa qof igu sawir laga rabo maanta le qofkaas war hebel haddii aanba inaa hebel la kulmo aaba jirtaba marka hadduu kuu casuumayo
damac uu damcayo in dad kale kugu yimaadaanna qasabkugu maahan inaad tagtid. Waana wax damac kaliya jirine uu ku casuumay inuu rabo inaad arooska kala qayb qaadatid bas. Taasa muhiim. Waxaa la mid ah hadduu qofkan uu leeyahay qofka u dhowaatid casuum berri waxa weeye danaad ka gaari kartaa, waa qof dowladdiiya, waa qof maaragtay dhaqaale haysta, ama waa qof culuma, yacni qofkani waa qof uu damac ka leeyahay oo u damcayo isla xiriir la yeelo oo siyaasad xiriir ah, ama salaaxiisa wanaaggiisa u damcaya oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni akala dacaamakumul abraar, yacni dadka waa wanaagsan cuntadiinna ha idiin cunin, marka wuxuu isleeyahy hebel waa qof saalixa ha kaaga soo qayb galo oo wanaagsan, ama cilmigiisu damcay, yacni ku dhowley qofkan, qofkan xiriir la yeelo. Haddii waxyaalahaasoo dhan uu damcay qasama, waa inaan cillad kale iyo sabab kale aysan jirin ee uu ku casuumaa inaad kala soo qayb gashid arooska. Haddii uu ku casuumo sabab kale oo meesha kale ku jira, inaad tagti qasamaan. Lixaad, shardiga lixaad waa in uusan joogin meeshaas lagaaga yeeray qof aad ku dhibtoonaysid, qof cadow kula ah, ama maaragtay yacni qofa ku dhibtoonaysid waa inuusan jirin. Qof oo maaragtay yacni adiga cadow kula ah, laakiin kan kuu yeeray hadduu cadow kula yahay, taas dhib male, cadaawaddii waaba ay ku baaba'aysaa taas. Cadaawaddii baaba'aysa taas waaba wanaag ee qof kale oo cadow kugu ah oo hadduu rabo kugu dhagaya ama meesha kugu fadeexaynaya, haddii ay jirto qasab maaha inaad tagtid, waajibka ka dhacaya. Waxaa la mid ah haddii meesha ciriir ay tahay boos aa caga dhigtaba aada helin, qasab maaha inaad tagtid. Laakiin hadday ciriir tahay adigasa aa ogtahay meel inay kuu diyaarsanto kursigaagu lama taabtaan u yahay, waa tagaysa. Shardiga toddobaad waxa weeye waa inuusan dadka meesha imaanaya ka mid ahayn dad qofkan aysa u qalmin inuu la fariisto. Midalanba meeshan dad aysa kuu qalmin inay aad la fariisatid, qolo bal wadaysata ah meesha soo dhoobanaysa, kuwaasaa lagu dhex fariisanaya adiguna qof wanaagsan oo sumcad lahaata, qasab maahan inaad tagtid. Dad adiga noocay rabaan ha ahaadeene sumcaddaada wax u dhimaya iyo sharafkaaga oo aysa kuu qalmin inaad la fariisatid haddii ay imaanayaan, waxa weeye inaad tagtid waajib kuguma aha. Shardiga sideedaad waa in qofka kuu yeeray, qofka loo yeeray iyo kan wax u yeerayba waa inay muslimiin yihiin, waa inay muslimiin yihiin, laba muslim waa inay wax isu yeeray, markaasay waajib tahay ijiibadu. Haddii laakiin qofka ku casuumay ama kan la casuumay mid ka mida uu yahay mid aan muslim ahayn, waajib maaha ijiibadu. Ajibid waajib maaha. Masalanba waxaa ku casuumay nin gaalaha ku yira arooskaga kasoo qayb gal, qasab kuguma ahan inaad tagtid arooskiisa. Laakiin ma fiican tahay inaad tagtid haddii nin gaala ku casuumo arooskiisa kugu casuumo? Xugum ahaan diintu maxay ka qabtaa? Waxa weeye ma fiicna inaad tagtid ilaa inuu dariskaaga yahay. Maana hadduu dariskaaga yahay inaad arooskiisa tagtid waa fiicanta, ama aad rajaynaysid daris ma ahan laakiin islaanimadkiisa rajaynaysaho, waa qof aad soo dumayso maanta haddaad tagtay arooskiisa berri inuu soo islaama rajaynaysa, ama waa qaraabo, waaba qof qaraabada ah oo aan muslim ahayn, asagana arooskiisa inaad tagto waa fiicanta. Laakiin hadduusan qaraabo ahayn, darisna ahayn, islaanimadkiisana aada rajo ka qabin, gaalna uu yahay, inaada tagina fiican. Maxaa yeelay arooska waxa weeye waxaa imaanaya isjeclaasho iyo qalbi qulubtii isu soo dumanta, taasna markaa lagama rabo meeshaan gaaladii qulubtooda inaad u dumantid ama ayaga qalbigooda aad yacni ku jeclaadaan ma fiicna taas. Marka haddii laakiin ay tahay dhanka kale xaggii oo qalbigooda inaad u iilatid oo yacni kufrigii xaggiis, taas waa xaaraam weye. Taas waxaan ka hadlaynaa dhankan caadiga nolosha caadiga ah ka hadlayna. Shardiga sagaalaad waa in qofka loo yeeray uusan haysan cududaar u banaynaya jamaacadii inuu ka tago ama jumcadii. Qofkan haddii uu haysto cudur
uusan la aadi karin salaadii jamaacada masjidka ee keenaya inuu gurigiisa ku tukado. Nuuc rabahada acdaartaas waa badan tahay salaatul jamaaca looga hadlaa. Ama uu haysto cudur ka ridaya jumcadiiba, cududaar ka ridaya jumcadiiba aa haysta, ayaana xagga looga soo hadlay, jumcada looga soo hadlay, jamaacada looga soo hadlay, salaada jamaacadeeda. Jumcadana waxaa la yidhaahaa cududaarka jumcada iyo kan jamaacadu waa isku mid ilaa dabayshii habeenkii socotay maahan. Marka cududaar u banaynaya inuu jamaacadii masjidka uusan aadin, ama cududaar u banaynaya jumcadii inay ka dhacdo qofkan, haddii uu haysto in uu ajiibo allabarigaas arooska waajib kuma ah ee laga casuumay. Shardiga tobnaad waa in ninkan wax casuumay uusan uga jeedin faan iyo waxa weeye halagaa sheego. Laba, waa inuusan ahayn faasiq, qof oo xun, waa inuusan ahayn qof ahlu shar ah, kuwaas waxa weeye u badi maysid xafladoodi. Daalim oo kaleoo dadka dulmiya oo gacan ku dhiglaa iyo si kale daalimahoo yacni xaaraanta iyo xalaasha aan kala soocin waxaasoo dhamma aadaysid. Shardiga koob iyo tobanaad waa inaysan badan dadka ku casuumay, yacni haddii ay laba qof ku casuumto ee aroos ay kaa casuumaan laba aroosoo kala duwan, waxaa waajib ah kii horeeyay inaa aadid, kii horeeyay inaa aadid oo casuumaadiisu kugu soo hormartay, kan kale waajib kuguma aha inaa aadid. Hadday isku mar kuu ahaayeenna, ee mid qaraabo yahay kan qaraabada had aadaysa, haddii casuumaadooda isku mar a lagu sheeg kan qaraabada had aadaysa, haddii mid qaraabo yahay. Hadday labaduba qaraabo yihiin ama aysan labaduba qaraabo ahayn oo kuu siman yihiin, isku marna lagu sheegeena, kan deriska had aadaysa kuu dhow, kii guri kuu guru dhowa aadaysa. Hadday guryahoodu kuu sinmaan, qaraabo ma wada ahan ama waa wada qaraabo, isku mara lagu sheegay, guryahooduba kuu siman yihiin, maxaa samaynaysaa? Waa u qori tuuraysaa, qurca u samaynaysaa, waa u qori ridaysaa, kii ay usoo baxda aadaysaa. Saasoo qasab. Shardiga laba iyo tobanaad, qofka arooska laga casuumay ee inuu yimaado ay qasabta, waa inuusan qaadi ahayn. Qaadigii ama garsoorihii maxkamadda hadduu yahay, inuu taga waajib kuma ahan. Ilaa qofka casuumay inuu waalidkiisa yahay ma ahane, ama caruurtii uu dhalay uu yahay, kuu dhalay uu kuu sii dhalay. Marka waalidkii caruurta ayaga laga baqmaayo wax kale, laakiin qaadiga haddii casuumaadaha looga yeero, hadhow dadkaas inuu u eexdaa laga baqaya, marka qasab ma ahan inuu aado. Ayana qaadi kaliya ma ahan, qof kastoo mas-uuliyad hayaana la mid, qof kastoo mas-uuliyad haya. Shardiga saddex iyo tobnaad waa inuu ay qasab tahay haddii la helo inaad aadid allabariga arooska lagaa wacay, waa inaan meeshaas uusan jirin waardiye iridda taagan ee kuu baahinaya inaad ninkii ka idin dalibtay. Haddii albaabka waardiye taagan yahay uusana ku aqoon, ee markaad timaaday uu ku yidhaa war joog, ee aad u baahantahay inaad tiraa war u sheegniyow hebelaan ahaye iga gaarsii, ee uu kugu kallifaya wejigabaxaas albaabka lagu celinayana, inaad tagtid waajib ma ah. Laakiin haddii guri albaabka waardiye joogo ee waardiyuhu ku yaqaano hore lagaa soo gelinayo, ma cududaar ma haysatid. Haddii laakiin albaabka talwakilera warinaadara u sheeg hebel ahaa, hebel ay yimidna meeshaas lagugu haynayo, waajib maaha inaa aadi. Shardiga afar iyo tobnaad waa inaadan ka cududaaran markii laguu sheegay ee cududaarkaagi uusan aqbalin. Haddaa intaa cududaaratid cududaarkaagi uu aqbalay, waajib kuguma ahan inaa aadi ka bacdi. Shardiga shan iyo tobnaad ee xafladda markii lagaaga yara aa aadaysid, waa in aysan wax ka muhiimsan ka hor imaan xafladdu. Haddii salaatul janaaso iyo ay isku soo aadaan meydkii salaadiisii iyo raaciddiisii iyo waxaa isku soo aaday allabariga, waxaa hormarinaysaa meydka. Ama adaau shahaada, markaatiyaba lagaaga baahan yaho arrin muhiim oo dhacda, la isku haystaa inaa markaati aad goobjoog ka ahayd gudataa lagaa rabaa, taasaa hormarinaysaa ka hormarinaysaa xafladda. Marka wax ka muhiimsan waa inaysa xafladda ku soo aadin, hadday wax ka muhiimsan ku soo aadaan waxaasaa hormarinaysaa. Shardiga koob iyo tobnaad lix iyo tobnaad waa in uusan qofka ku casuumay noqon haweenay ajnabi ah. Hadday rataba qalwayaysa meeshaas jirin, haweenay ajnabi hadday ku casuunto inaad aadid qasab ma ahan. Yacni xataa rag kale hadday kula casuunto qasab ma ahan inaad aadid. Waase banaanta haddii meeshaas yacni dad kale iyo dumar iyo rag kale iyo ay joogaano isdhexgal iyo dembi kale uusan ka jirin,
وآدي كرتادي كو عسونتو هوين أجنبي أه لكن هدي أي خلو جرتو تاس مبنانا تاس قسمنا ما هانا نير هوين أجنبي هدي كو عسونتو حفلة دي إنا تكتي ورقي قبلها هي واقعي بكالا شردقة تضبي إيه طبنات وإنو سنجرين ماشا سوح منكرة منكر وإنو سنكجرين هدي هالكاس منكر وكجرو الدنبي يفسق لغو هايو حفلات داس إنا آدد واجب كوما خمرة لغو عبايا دروغة لغو سماينا يا بلودة لغو سماينا يا رقية دومر كي اسكو نحجيرا كوحا نالي يراه انتال اسو كينا لي رهيه هالكان موسيقى كو غراعة كو شاسة كو رقصية وحاسة ومنكرها على اسكو كينا اسكو نحيا عصان دومر كيو آن أستور رينا جوغا أستور صحة marka hadii munkar uu jiro hadii tagitaankaaga munkarkaas uu ku baabaayo ee marka tagtid la kala baxayo ragii dumarkii kala fariisanayaan dumarkii mooshida fariisanayaan aan wax waxaas oo munkar ay sadhayn qofku rabo ha noqdo munkarka hadii adiga tagitaankaaga uu ku baabaayo waa waajib xafladdi ina tagtid ah yaani sunna ahaan ajibidi waa meesheedi laakin munkar zulinta ina u tagtid waa waajib haddii adiga tagitaankaaga uu ku baabaayn munkarna meeshaas uu yaalo ina tagtid ma banaana maxaa yeelay qof munkarka ku raali noqday ayaa noqonaysa haddii munkar inuu ka jira aad ogeyn wax munkar inuu ka jira maad ogeyn meeshii aad tagtay haddii aad tagtaba waxbaaba meeshaan dhibaato dhan aad taalo dambi ah oo la ka raali ahayn maxaa sameynaysa waa inaad ka tagtaa horta waa ka reebaysa joojiya leedahay haday diidan waa ka tagaysa bannaanka uga baxaysa illa inay tahay cabsi oo meesha sadaa bannaanka u baxday waa meel cabsi waa habeen waqti dhexe waa lagu furo kara waa lagu dilo waxba dhibaato ku soo gaari kara adiga cabsi hadii ay jirto ama meel aad aaday ay jirto roobaba socdo oo aad ku qoysa meel aad ma jirto dadkii ku qaadi lahaa kuwan hadii duruuf ay keento aadan bixi karin kaliga munkarkiina laga yeeli waayo meesha iska fariisanaysa adigoo dhibsanaya waxaasna ma dhageysanaysid ilaa sidaas culimadii hore u faahfaahiyeen arintaas allahu akbar allah ka raali noqdo waayahay marka qof qasbanaata markaas waa qasbanta haddii bannaankiiba aada u bixi karinoo wax kaa mancinaya ay jiraan oo duruuf oo ku qabsanayahay bartaad fariisanaysaa dhagahagaad ka ilaashanaysaa marka waa qof qasbanaata intaas waa soo ogaan munkaraadka xafladda gadaalaan si fiican ugu faahfaahin doona hadda waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo ijaabatu saa'im yacni qofka sooman aaba xafladdii arooska laga casuumay muxuu samaynayaa qofka haddii uu sooman yahay haddii uusan ramadaan soomanayn waa uu ajiibayaa waa u tagayaa haa hadduu sooman yahay dhib male inuu yiraahdo waa soomanahay istustusna ma ahan qalbigiisa duus asug soo gelin laakiin waa tagayaa hadduu tagona maxaa laga rabaa hadduu sooman yahay waa soomanaanayaa waa ducaynayaa bis hadduu afuran yahayna waa cunayaa markaasuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam idaa duciya axadukum falyujib fa in kaana muftiran falyadcam wa in kaana saa'iman falyusalli nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam idinka qof idin ka mid a haddii la casuumo la marti qaado ha ajiibo haddii uu afuran yahay ha cuno haddii uu sooman yahayna ha duceeyo yuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii haddaba soonkaagu sunno ahaa qofkii ku casuumayna uu ku dhibtoonayo jecel yahay inaad cuntadiisa cuntid waxaa fadli badanoo fiican inaad soonkaas afurtid inaad afurtid aa fiican laakiin haddii uusan ku dhibtoonayn oo joogitaankaagaba uu ku faraxsan yahay yaadaba cunina markaa soonkaaga inaad dhammaystiratid ayaa kuu fiican meeshan waxaa jirta masaa'il muhiima oo inaan faahfaahino ay tahay oo ku saabsan cuntada iyo aroo allabariga iyo waxyaalo badan oo kaloo muhiima casharkeena dambaan ka bilaabayna wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh